marka aad soo gasho internetka sida caadiga ah waxaad furtaa baraha bulshada sida Facebook ama YouTube ama waxaad wax ka raadisaa aaladaha wax laga baaro sida Google-ka mararka qaarna waxaad wax ka dhaxiibsataa suuqyada online-ka ah sida Amazon iyo eBay balse wali ma maqashay erayga internetka madow ama deep web the takedown of the dark web market alpha bay caalam ku dhex qarsoon internetkan aynu maalin walba adeegsanno oo ah gabaad dhammaan dambiilayaasha argagixisada iyo sirdoonka caalamka meel aad ka heli kartid hub maandooriya lacag akoonno bangi oo la soo jabsaday iyo xitaa xubno bini aadam oo iib ah haddii aan si kale ku dhaho waa meel aad wax walba oo aad ku fikiraysid ka heli karaysid haddana sidaasi oo ay tahay hal kelig ama taabasho ayaa dhici karta inay soo afjarto noloshaada oo dhan haddaba muxuu yahay deep web xaggee ka yimid yaa maamula sideese u shaqeeya magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina oo waa bari media ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafaguri doonno internetka loo yaqaano deep web السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتين نقل المقال كينا هذه هاد نقع سبتهاي هاي اللون إنا نقصو البرتد واتابتد على مدى سبسكرايب سيدوك لنا اتشدتد كان بليلك سيكوسو قران دمان مقال لدينا عصوب اسلقورت اي نسوق لينو هذه هو كوقن عيو مقال كينا هاي اللون إنا دليك سارتد لنودك تد أصحاب تادا مهد سندين انوقل المقال كينا مانت انترنت كوحا لوك لقيبية لبقي بود وكلا اه سيرفيس ويب ير ديب ويب Surface Web waa internetka caadiga ah ee sida joogtada ah daqiiqad walba aan ugu isticmaalno shaqooyinkeena, waxbarashada, wada sheekaysiga iyo madadaalada, wax kala iibsiga iyo raadinta macluumaadka. Halka Deep Web uu yahay internet ka ballaaran midka caadiga ah ee aan naqaano, lehna godad iyo luqiyo madow oo ay adag tahay in la ogaado waxyaabaha ka dhex socda. Deep Web ama marka si qoto dheer loo sii guda galo loo yaqaano Dark Web oo Soomaali ahaan noqonaysa internetka madow waa shabakado isku xiran kana kooban kumanaan iyo malaayiin websaydyo iyo goobo lagu sheekaysto ah kuwaasi oo ka qarsoon isticmaalka caadiga ah keliyana lagu gaari karo isticmaalidda software iyo applicationno u gooni ah waa goob ay ku kulmaan dad ujeedooyin kala duwan leh kuwaasi oo u badan kooxaha falalka guracan ku shaqaysta sida ka ganacsiga daroogada xubnaha jirka aadamaha iyo dhammaan waxyaabaha kale ee aan sida caadiga ah loo kala iibsan karin ka waran haddii aan ku dhaho daawade in shabakadaasi ay ka kooban tahay 90% internetka la isticmaalo kana qarsoon isticmaalka caadiga ah waxa uuna ka ballaaran yahay internetka kale si ka badan inta aad qiyaasi karto dadka ku dhex sheekaysta ama ku dhex ganacsada wuxuu awood u siinayaa inay qariyaan magacyadooda IP address-kooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira xogtooda iyo waxa ay raadinayaan middaasi oo ka dhigaysa inay ku adkaato dawladaha iyo sirdoonnada caalamka dabagelidda howlaha ka dhex socda deep web-ka markii ugu horeysay ee la isticmaalo deep web waxay ahayd bilowgii 90-meeyadii waxaana abuuray ciidanka badda ee Mareykanka kuwaasi oo ugu talagalay inay iskula wadaagaan xogahooda daahsoon waxayna abuureen application caan noqday oo la yiraahdo Tor application-kan ayaa ugu dambeyn noqday cirbad ku taagan oo ay xakameyn waayeen kadib markii ay shacabka u fureen isticmaalkiisa bilowgii sanadkii 2000 markii uu si toos ah dunida ugu baahay isticmaalka internetka dawladaha caalamka ayaa bilaabay inay waqti adag ku bixiyaan la socodka dhaqdhaqaaqa howlaha ay shacabka dalalkoodu ka dhex sameeyaan internetka arintaasi ayaana keentay in kooxo badan ay ku dhiiran waayaan in arrimaha qaar ay si toos ah internetka ugu soo dhex bandhigaan ama ay ka dhex raadiyaan kooxaha ka ganacsada hubka daroogada xubnaha jirka bini'aadamka kuwa jabsada xoogaha ee loo yaqaano hackeriska iyo noocyada kale ee shaqooyinka sharci darrada ah ayaa marnaba ku dhiiran waayay inay si toos ah xogaha la xiriira shaqadooda ka dhex raadsadaan shabakadaha caadiga ah ee internetka raadinta goob qorsoon oo ay ku fulin karaan kaga ganacsan karaan kuna wada sheekaysan karaan ayaa sare u qaaday isticmaalka deep web midkaasi oo u sahlay in si fudud oo aan magacooda iyo halka ay joogaan aan la ogaan karin kaga dhex shaqaystaan shabakadaha mugdiga ah ee deep web sanadkii 2013 FBI-da Mareykanka ayaa xirtay shabakad la oran jiray Silk Road
oo ahayd midii ugu caansanayd uguna weynayd shabakadaha deep webka, waxayna ahayd suuq weyn oo ay ku kulmaan nooc kasta oo kooxaha shabakadahan isticmaala ah. Waxaana lagu iibin jiray wax kasta oo aadan malaysan karin, oo ay xitaa ku jiraan iibinta caruurta, xubnaha aadamaha, daroogada, siraha shirkadaha waaweyn, iyo maaddooyinka halista ah noocyadooda kala duwan. Dabagal dheer kadib, waxaa la soo xiray maskaxdii ka dambeysay shabakadan oo ahaa 29 jir, u dhashay Maraykanka oo la oran jiray Rose William, markii dambena waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Si aan loo ogaan xogta la xiriirta kala iibsiga, inta badan kooxaha isticmaala deep web ama dark web waxay adeegsadaan lacagaha digitalka ah sida Bitcoin iyo Ripple, kuwaasi oo sahlaya inaan la ogaan xogta diraha iyo loo dirahaba, waana midda ku adkaysay dowladaha inay si toos ah u dabagalaan. Bishii November ee sanadkii hore aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka, FBI-da Maraykanka ayaa gacanta ku dhigtay Bitcoin qiimihiisu yahay $1 bilyan oo loo adeegsanayay suuqyada shabakadahan. Sidoo kale, maalmo yar ka hor 10-kii January ee sanadkan bilowga ah ee 2020-ka, booliiska Jarmalka oo kaashanaya FBI-da Maraykanka, Australia iyo booliiska Yurub ayaa magaalada Oldenburg ee waqooyiga Jarmalka ku qabtay nin u dhashay Australia oo muddo lagu raag joogay. Ninkan ayaa lahaa shabakad lagu dhexeybiyo lacagaha madow, kararka bangiyada oo been abuur ah, taleefanno aan raadraac lahayn, iyo daroogada. Waxaana markii la xiriyay uu haystay lacag gaaraysa 140 milyan euro. Sidoo kalena waxaa la damiyey ku dhawaad 20 server oo uu ka maamulayay shabakadan, kuwaasi oo kale yaalay dalalka Ukraine iyo Moldova. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka sanadkii 2019-kii ayaa lagu sheegay in isticmaalka lacagta Bitcoin ee shabakadaha deep webka in uu sanadkii 2012-kii uu ahaa 250 milyan oo keliya, halka uu sanadkii 2019-kii kor u dhaafay $1 bilyan Maraykanka ah. Waxa uuna warbixin digniin iyo dhaliil xambaarsan uga digay dowladaha caalamka in qulqulka dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee shabakadaha mugdiga ah ee deep web uu mustaqbalka dhow gaari karo heer aan la qiyaasi karin oo aan soo qabasho lahayn, taasi oo horseedi karta in dalal badan uu ku yimaado dhaqaale burbur ka dhalata wax istaba marinta baahsan ee ka dhex socota shabakadahan qarsoon. Isticmaalka, adeegsiga ama ku dhiirashada in xogo laga dhex raadiyo deep webka waa ka mamnuuc dalal badan oo caalamka ah, waxa ayna qofka u soo jiidi kartaa dhibaato uu kala kulmo sharciyada adag ee loo dejiyey si looga hortago halista ka imaan karta. Sidoo kale, ku dhiirashada iyo tijaabinta shabakadahan waxa ay naftaada ku abuuri karaan qalqal iyo walaac, sababtoo ah waxyaabaha lagu dhex iibinayo oo aysan mararka qaar indhahaagu u dulqaadan karin daawashadooda, ugu dambeynna waxa ay keeni karaan inay ku dhex geliyaan badweyn hirar mugdi ah leh oo aadan si sahlan uga dhex bixi karin. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyay muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.